السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ميل والبا جوجتان دل إي دبد وإيدين سلام يا ما أنت محا إيدين وضع ما أنت وحا إيدين وضع عسرينيمو آت وين أو كل عضي ولالك عطوش يرى سومالي محمد حلقات كبحي دونتان ما قرنا يا عسرينيمو هذا صوابته قبر إيويل بايس على المضي جعيل بيسو وذاقين مودي سو وذا السعودين حفلة دكتين أروس كوديو يعني والدين تودي طول كودي كذي قرابة دي وأساسيين سومالي محمدي ضدك بنان جوجتا محا وجوجلي قبيالة محا وجوجلي دينتك ومقرنه آيات شيء سو قبر جلاع يويل جرير إنسان إسبوسن كرينين دينتا شيء سو إنه كينا wadamada qurbaha markii la tago ajaanibtu waa la guursadaa jareer iyo jilic ajaanibtu uma kala haraan waa wada guursataan maxaa koos gareeyay wiil Soomaaliyeed oo diintiisa kaamil oo salaadiisa kaamilsan wax walba ka kaamilsan oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala yani diin iyo wax walba barayo isku lahajad aatihiin oo isku diin aatihiin isku dhaqan aatihiin maxaa koos gareeyay in markaad gabar jilaac oo guursado aad dhahdaan uma qalantid ما جورسن كرتيت أجمعكان كي أفريقيان كبواسيسان أو بيجدا كرارة على بيجدا سومالي محمد إلهي ما كعب ستانين محا إذن كقلدن سو أمدنا محمد سومتهين ورويل كان كبردا إس على الماضي أو إلهي على فسكو قدري أروز كيسنا صغير كبير وماذا كالهارنا أروز كيسا صغير كبيرنا وماذا كالهارنا واتكتين وكقيب قشين أروسك وأصعب تمتين ما شاء الله ويلك ودير جلسين وحاتو سسين سومالي محمد إني قبيالة كتب تاتو سسين محاكوز قرية هدنا إنات يعني أروس مركي كسو بحان إنا أفلقات ديسان اسكو مقالنتان وريا جرير كودال إنا صوت هذا جرير إله سبحانه وتعالى أوري جلعنا إله سبحانه وتعالى أوري دين تكليو دي ديسو wiil jareera gabar jilaaca inuu guursado Soomaali Maxamed inoo keena oo jareerka Soomaali joogo u diideyso Jamaicaanka iyo Nigeriaanka iyo Tanzaniaanka iyo Kenyaanka inuu guursado oo u baneynayso oo beejada ka raacda muslimka ahayn oo u baneynayso gabar Soomaaliyeed oo jilaaca inuu guursado oo wiil jareer Soomaaliyeed oo diin haysto dhaqan haysto oo isku lahajad aatiino isku dhaqan aatiino isku diin aatiina u diideysaan subhanallah سبحان الله سومالي محمد إلها إدين سو هديه دنيا قبيلة ويكتكتي وحكي لي ما أنت حد لسكوت دجنيا هاي سومالي نبض ود على على وحاسة كميدا دنيا كلوي البحري دولة ذا قارو النجا نجلي تدولة ذا بسنايان مجا لنايان سمعة أد وين هايستان ورأنجا محا إنه ديده في الكين إن الله جان قادم يا dadka anaga naga liito inaan ka sareeno aan la sii jaanqaadno maxaa inoo diiday maxaa sababay cunuga maskiinka ah oo shaqaysanaya oo xoogiisa iyo naftiisa iyo noloshiisa maareeya gabadha Ilaahay oo calmaday oo reerka u dhaqaysa oo marwadiisa Ilaahay ka dhigay aad maasha Allah oo arooskiisa ay ka qayb gasheen aad yaacni dhiirigeliseen wax walba la qabateen maxaa koos gareynaya inaad dhaadaan war u qalantid yaa u qalma hadoo asiga u qalmin ما خوف كلا أجانب ما أقل ما أصير الصومالي بباعه ما أجانب ما أقل ما قبل الصومالي محمد إله إذن سو هديه وحا إذن لا عسر لماذا كبحة أخلق الجاهلي أنا كبحة إن هرتو وحا آت وسلامة الصومالي دو دون مرلواتي مرسي دحات رم أهانتي الصومالي ده ما وضحهما الصومالي ده ما وضحهما صوابتو أدد إلهي سو هديه يبا كجرة دد إلهي قلبي وضع نظيف كدقا كجرة dad Ilaahay qalbadooda saafi ka dhigaya ku jira laakiin dadka xun waxaan u sheegayaa qabyaalad inaysan waxba tireen wixii Soomaali u dhismi laadahay oo u istaagi laada waa sida tan oo kala qabyaalad ah kani waa jareer kani waa habargidir kani waa abgaal kani waa majeerteen maxay tahay wixii oo dhan hal meel bay ku soo wada jeedaan marawa biswa Soomaali Maxamed Ilaahay laga cabsado waxaa idin sheegayaa hadduu Ilaahay idmo tan ha laga tago wax ka wanaagsan ha la raadiyo
war aan ku mashquulno sidee anaga nabad iyo namaadiino ku heli doonaa oo ubadkeena ubadkiisa ay nabad iyo dowlad wanaagsan u heli doonaan horumar wanaagsan soo u heli doonaan waxbarasho diin iyo yacni maadaba soo u dhamaystir badan ugu heli doonaa ubadkeena aan ku mashquulno yaan lagu mashquulin laba qof oo shalay isjeclaatay oo ayaga is soo gacaloodeen oo laysku qasbin ayaga is raasadeen ayaga isjeclaadeen ayaga waalidiinta u wada tageen oo la siiyey war dadka isku dirina war maxaa idinka qaldan Soomaali Maxamed maxay taa cunugan yar ugu dhagantaaniin maxaa ugu dhagantiin cunugan yar yaa oo catooshiira ah oo Ilaahay gabadha u calmay maxaa u diidantihiin Jamaicana guursada ku dhay Jamaicana guursada catooshda Jamaican marka waxyaabaha qaar Ilaahay ka cabsada ceeb waaye waa waxa yani jismigaaga diiday maadan dhig lahayn idinka ama noo keena quraankii u diiday catooshiira gabadhaas aayad le noo keena oo catoosh u diiday gabadhaas inaga daaya jareer ijlaac Ilaahay baa abuuray Ilaahay baa qalqay ma ahan ina catooshiira ku dhagnaataaniin afrikaanka waa guursanaysaan Soomaali Maxamed Ilaahay ka cabsada cunuga ka fuqa cunuga ireerkiisa ka dhaxbaxa cunuga ireerkiisa aad ku dhax jirtaan 24 hours dhaxdooda aad ku wareeginaysaan ka dhaxbaxa lacag ku maleedin irsaaqad ma siinaysaan yani irsaaqada uma haysaan wax ma u qabanaysaan war subhanallah Ilaahay ka baqa أعوذ بالله من الشيطان ورقورنا قبيالتك بحين أنا قفعين إسكت عينينا ورد دولة ذا قارة نقصو دولة ملاها أنا قلنا وحان قويلو كو دح جرنا قبيالت هبلو هبل مقورس كرو هبلو وح مسين كرو هبلو وح موقبان كرو ما ذا وح موقبان كرو متى كلا حتى إذن شاقا مركو نينك جريرك العاق هايستو قبل الجلاع وأقل ما يسوى معنا Soomaali Maxamed waa idin bartay ninka markuu lacag haysto gabadha jareerta jilaacada ah ninka jareerku waa u qalmay ninka markuu xildhibaan jareer yahay gabadha jilaaca waa u qalmay wasiir jareer markuu yahay gabadha jilaaca waa u qalmay laakiin markuu nin maskiin yahay aan waxba haysan xamaalata ah gabadha jilaaca ma qalmo Soomaali ileen dad badan oo waxaan hayaa dadka lacagta la oo jareerta lacagta la qabaan gabdho jilaac qabaan hal maalin lagama daba hadlo sababtoo lacag buu leeyahay jareernimadiis wax kama falaysaan waxaa dan idinku jirta kali inuu gabadhiina nin jilaac qabo oo yani jareer yahay Ilaahay idin soo hadiyeeyo dunida waxa weeye way horumartay horumar badan bay gaartay magacay sumcad badan la yeeshay war Allah laga baqo jareer iyo jilaaco qabyaalada khaasatan beesha jilaac ha ka baxan beelweynta jilaac la beel atama qowmiyada jilaac qowmiyada jareer weyn waa dad la yaqaano afrikaan weeye afrikaan ku tilmaama Uganda degtiin Tanzania degtiin Angola degtiin Zanzibar degtiin hada afrikaan waa wadanahay hada aniga afrikaan noqdo adiga ma noqonaysid cadaan ama carab ma noqonaysid sababtoo afrikaana waa wada dhalanay meel baa wada degnay waxa weeyaan diina wada leenahay af Soomaaliya naga dhaxeeyo wax walba wadaagnaa gobolaha wada degnaa laga baxa qabyaalada wax ku haysiin ama wax lagu qabanayo dad badan wax ku soo qaban lahaa please gabanka ayad reerkiisa ha laga dhaxlo reerkiisa banaanka ka mara malaa'ig baa idin saaran nina iska caaytama wuxuu leeyahay uma qalmaayo macnaha afrikaanka oo Kenya joogo markuu gabadhaada guursado inay hebel weeye soo maahan gabadhaada yaa qaba markii lagu dhaho inay hebel baa qaba waa nin waxa qaba Kenyana muslim ahna beejada ka raaracdo war Ilaahay ka cabsada waxyaabaha qaar wax loo dul qaadan kara ma aan sameeynaysanin dunida waxa weeyaan waa nagu la sheekaystaa anaga war laba nin oo gaala meel haday fadhiyaan Soomaaliya ku sheekaystaan cusrinimadooda iyo masiibadooda cunuga maskiinka ah reerkiisa ha dhaqdo anigana inta ugu soo hambalyeynaya walaalkii waxaan leeyahay catooshiire
hambalyo wiil iyo caano gabar iyo caano guul weyna idin rajayn doonaa awlaad qurux badan inuu ilaahay dhexdiina soo dhigo aan ilaahay ka baryi doonaa waxaa idinka baryayaa insha allahu tacaala hadalka bini aadanka qaar jilaacda dhan ma wada xumo wallaahi jilaacda dhan ma wada xumo aniga majeerteen waa lasoo dhaqmay habargidir waa lasoo dhaqmay habiyo dhan waa lasoo dhaqmay laakiinse dadka qaara waxaa ku jira cusrinimada aniga jilaaca oo dhan waa lasoo noolaaday dadka qaar qabyaalada maskaxda ugu jirto meel ha ka baxaan hadda siyaasad waxaa isku haysataan madaxweynaad doorsanaysaan kadib madaxweynihii inuu wanaagsan yahay markaad aragtaan oo yacni madaxweynayaashiina kale wax soo qaban waayaan yacni qabiil ahaana u raacaysaan war kan meesha joogo ama kan markaas xilka idin haya aabihiina ah kaas taageera kaas hors raaca waqtigiisa markoo dhammaado wuu tagayaa laakiin qabyaalada daaya oo dowladda aad ku burburinaysaan oo awlaadda waxbarasho la-aan dhigaysaan oo jaahilnimada dadka aad ku beeraysaan oo dadkii dhan badda aad ku wada shubaysaan wada tahriibaya subxaan allah soomaali maxamedey waa idin salaamaya insha allah saa u wada dhantiin